وحمانتها محكمه ciidamada qalabka sida ee dawladda Soomaaliya ka soo hormuuqday lix ruux kuwaa oo lala xiriirinayo in ay ka dambeeyeen dilkii Allaha u naxariistay wariyaha Hindiya Haaji Maxamed oo 3 December sanadkii aan ka soo gudubnay ee 2015 gaari ay wadatay loogu rakibay qarax maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhawaanahanba u fariisatay dacwad ciqaabeedka ragan waxayna ku kala xukuntay xukuma kala duwan halka Cabdirasaaq Maxamed Barrow oo isagu ah shakhsiga qaraxa ugu xiray gaariga Allaha u naxariistay wariyaha Hindiya Haaji Maxamed oo ka tirsanay TV-ga qaranka Soomaaliyeed lagu xukumay dil toogasho ah gudoomiyaha darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa maxkamadda ka hor aqriyay sida xukunka ragani uu u dhacay markay aragtay maxkamadda qiraalada eedaysanayaasha kala ah Xasan Nuur Cali Faarax Macalin Maxamed Abuukar Cali Macalin Maxamed Sheikh Yuusuf Wardheere Cali Xasan Aadan Tooni in ay shabaabka u qaabilsanaayeen faafinta afkaartooda kana shaqayn jireen dugsiyo shabaabku leeyahay oo lagu faafiyo afkaartooda markay dhagaysatay maxkamadda markaatiyaasha la horkeenay mid midna ay u weydiisay marag furkooda waxay maxkamadda ka hor cadeeyeen in Cabdirasaaq Maxamed Barrow cadow oo ay hore uga shakisnaayeen ay weydiiyeen cidda ku xirtay qaraxa gaariga marxuumad Hindiya uuna u sheegay in uu asaga ku xiray gacanna ay ku siiyeen eedaysanayaasha kale ah Xasan Nuur Cali Faarax Macalin Maxamed Abuukar Cali Macalin Maxamed Sheikh Yuusuf Wardheere sidoo kale maragu waxay sheegeen in eedaysane Muxuddiin Cismaan Maxamed Cawaale ay shabaabku u yaqaanaan magaca ah Cali Jimcaale uu wardoon iyo sahan u ahaa Cabdirasaaq Maxamed Barrow markay aragtay maxkamadda dembi muujinta ah warqadda caddaynta dhimashada marxuumad Hindiya Haaji Maxamed iyo dukumiintiyada caddaynaya in ay fariin isdhaafsadeen marxuumadda iyo Cabdirasaaq Maxamed Barrow wax yar ka hor inta uuna gaariga la qarxin markay dhegaysatay maxkamadda doodii qareenka oo ahayd in si taxadir ah ay u fiiriso maxkamadda caddaymaha la horkeenay sidaas darteed maxkamadda waxa u caddaatay in ay eedaysanayaashu ay yihiin kuwa galay dembiyada lagu soo kala oogay waxayna ku kala xukuntay kow dembiile shabaab gacan ku dhiigle Cabdirasaaq Maxamed Barrow dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad X wariye Hindiya Haaji Maxamed Khayre labo sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay Xasan Nuur Cali Faarax Macalin Maxamed Abuukar Cali iyo Macalin Maxamed Sheikh Yuusuf Wardheere waxay ku wada xukuntay xabsi daa'im Muxuddiin Cismaan Maxamed Cawaale iyo Cali Xasan Aadan Tooni waxay ku wada xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan raggan ayaa goor sii horeysayba waxay ka soo hormuuqdeen barnaamij gaara kaas oo looga hadlayay Allaha u naxariistay dilkii Hindiya Haaji Maxamed iyagoona qirtay in si bareer ah ay u geysteen dilka wariye Hindiya Haaji Maxamed Hibe Maxamuud Cali SBC magaalada Muqdisho.